بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كل انت في القلوب تودنا شرفت له اكدوا هذا وركي هرا ونادي تلفزيون كورتيل كارلادي وهرابنا ما خميسه ترتين كيد انت تمل مد بلا سغال ده لمده كنا باتي فرت لان دور كان انك دور كرون وركان هرابنا ما با كوم ده غدي وزير ارمو بنانك اي دلالك عربتي او حقي دي تاغروك حوغ اي قرن مد الصوماليا عثمان عبد الله عثمان عسكري نفافه يقضب كاس guddiga wasiirada umar banaanka ee dalalka carabta iyo haqiiqii taageerada uu hoggaamiyay hay'ad qaranimada Soomaaliya wasiirku umar banaanka iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya danjire ahmed maalin fiqi iyo shir gudoomiye kulan gaare oo hayay kooxher wasiire waan ku qayb galeen wasiirow umar banaanka ee dalalka carabta ee hel saaran taageerada Soomaaliya iyo ka qoobaday xarunta jaamacadda carabta ee qaahira يودونا كوكيب غلين وزيرد ومورو بنانكا الدلال كعرب وكجر قدقة تاقرد سوماليا يوغاياح قد جماعة عربتا شركن ووسو قيب كوهاي كالفدقة بغل لهدين إلا ما ده شركة جماعة عربتا إهر وزير ومورو بنانكا ولي بحوق لك ساري سدلين حوجي لهاي غريب ساقنا انك موجي لهاين دلال كعربت وانيون تاقر لهاين تاقرد يون فضي ايان سوماليا وانلك إلالي اللهي من نمدا imaalah bananaada dhuleed ee Soomaaliya gudiga iyo bayaan iyo saareen si wada jireenka haqiiqi in iyo taageersiin in Soomaaliya waliba gabi ahaan biyo ku digeena fariigelin shisheeye ama iska diiw kasta oo linka dhamaa madax bananaada Soomaaliya sidoo kale wasiirada waliyo ka baaqina wadamada dariska gaar ahaan Itoobiya inay ku fogaato ficilada walan dhamaa asloonida Soomaaliya iyo mandiqada ama walan jeey sida kora madax bananaada dalka wasiirada umar banaanka ee suuudiga bahrain mauritania iyo masar oo ugu heliyayaan safiirka jabuuti ee fadhiye masar iyo kayaha guud ee jaamacadda arabta iyo sawada jareen diidi heliiski beenad ka haya etiopia kala dirti maamulka somaliland waan iyo tilmaami gobolada waqooyi ee somaliland iyo yin qayb ka mid ah dhulweynaha somaliya bayaankan wali isu muujay sidii uu ku goonta jaamacadda arabta ee dawladda hubno ku in iyo difaacan waan ilaaliyaan qaranimada somaliya يوضو لين رهو مبادئ دا عالمي غيه فرقلين ته يوم دا بنانان ته إلالين ته حدودو دولي دا اسمان عبد الله اسمان اسكا رادية دي في غرلادي مغدشو لين ايكال مامو لكو قبل كبنادر يولي بي وراكو سارن ديس موينك دا دير اي لو كدساي ديك موينك هرا ريسان اربورك اي دان عدية مغالا دا مغدشو مامو لكو قبل كبنادر يولي بي يممنو عن ديس موينك دا دير اي لك دساو اغاقارك اربورك اي دان عدية قال هانا جمعين كهارا ريسان سيدا حمر وينة حمر جب وابري وذجير يبلي بدركين لي قيبت الجزيرة عفيان كقول كبنادر سالح ديرا يور بهنتين آخري وليوها كسارين. بسم الله الرحمن الرحيم كسو عطو تلسكا نبسو قد قبل كبنادر كسو عطو تلسكا قيبت قود بولس كقبل كبنادر كسو عطو تلياها نيسا اقرون كديارة ذا هادن عده كسعوتو تليها بوليسكا جرونكا آذن عدة كسعوتو قدومياشا دقموينكا حمرويني حمر ججب وبري وذجر إيو دركينلي كسعوتو ملكيلياشا قريها إيو دولولكا كله حيندابكا جرونكا دياردها آذن عدة كسعوتو شركدها لسمها مغالدة مقدشو كسعوتو دمان داتك الدقن حيندابكا جرونكا دياردها آذن عدة أوك أغاسيمها قودة هولاها قودة قبل كبنادر agaasimaha guud ee dakhliyada kala duwan ee gobolka Banaadir taliska ciidanka ilaalinta deegaanka xamar maareeyaha guud ee hadda dowlista hawada Soomaaliyeed maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha aadan cadde xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir gudoomiyaha ku xigeenada maamulka gobolka Banaadir taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed taliyaha hay'adda NISA ee qaranka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka ee dowlista hawada Soomaaliya ujeeddo wargelin ku saabsan dhismayaasha xirandaabka garoonka aadan cadde ee magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay warqada sumadeedu tahay iska aada eber 867 ee soo baxday 2024 ee ka soo baxday hay'adda dowlista rayidka Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 25/8/2024 ujeeddaduna ahayd cabasho ku saabsan dhismayaasha dhaadheer ee ku hareeraysan garoonka diyaaradaha aadan cadde markuu arkay warqada ku taariikhaysan 24/8/2024 ujeeddaduna ahayd warbixin ku saabsan khatarta dhismayaasha agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kana soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee howlaha guud ee gobolka Banaadir markuu arkay cabashada shirkadaha diyaaradaha caalamiga ee ka howlgala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho markuu arkay sharciga caalamiga ah ee duulimaadyada rayidka ee Cabo
مركو أركي حركة هيادة دولست ريد كسوماليات إسمياشة أجارك جرامضة وحصوص على حركة نقد بدي سهوسكو حسنيهين كو وحاجة بهم بالجوجي إسمياشة دادير كسعودة أجارك جرانك ديارضها مجرد مقدوشة جارهان دجموين كحمروينة حمر ججب وبري وذجر يدركين لي قيبت الجزيرة لبو laga bilaabo 19 bisha 9aad 2024 in aan laga dhisi karin xeendaabka ku cad naqshada lifaaqa ee degmooyinka aan soo sheegney waxana loo kala qaybiyay 3 qaybood 3 zones wuxuuna ka bilaabanayaa qaybta koobaad oo ah gudaha garoonka iyo xalane oo aan laga dhisi karin wax ka badan guri dabaq ah oo aan ka dheereen hal biyaano aagga waxa xeendaabka gigi diyaaradaha ee aadan cadde aagga labaad laga ma dhisi karo guri dabaq ah oo ka dheer 3 biyaano G+2 aagan waxaan daab kale baraha kontrolada iyo dhagaxyada ee laga soo galo garoonka diyaaradaha aadan cadde ee loo yaqaan green zone iyo qaybta 3aad oo ah wadada Via London ee degmada Xamarweyne wadada 22 October ee degmada Waaberi wadada Danwadaagta ee degmada Wadajir wadada Jazeera ee degmada Wadajir iyo Dharkeenley oo ah red zone عدي كوحد قدبتا وحالاقا قادي دونا تلابا شرعيق وافقسا سيدح إن سيدا وقود اقسياه بادن لغو تيراكوبا لونا سميو حبراع قارا أو لغو حكمينا يقوريها دادير إلا علامة دي سي لولا سعودو بيت خابكا قرونكا دياردها هادن عدى مغالد مقدشو لغونا هورتاقو أمنيقا قود اي قرونكا دياردها مغالد مقدشو أفر إن دمان انتينو ينكا ودركو دو قارا يطوان متر يدبخيادا كويا لا أجل حددي muwaadiniinta iyo shirkadaha iskale ay ku rakibaan nalalka gaduudan hazard bacon lights si diyuuradaha jooga hoose ku socda ay u arkaan habeen iyo maalinba shan hadaba milkiilayaasha iyo hay'adaha dhismaha ku leh aagga xadidan ee garoonka diyaaradaha waxaa la farayaa in maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga kala shaqeeyaan fulinta waajibaadka shaqo ee dhismayaasha dhaadheer ee aagga la xadiday lix madaxda iyo xafiisyada awaamirta nuqseeso waxaa lagu wargelinayaa inay meel mariyaan awaamirta iyadoo aanba waxba laga bedelin fulin wacan xirkaanina waxaa saxiixay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madal bandhigga hal awrki iyo fursadaha raabta Soomaaliyeed ee kulumaysiga waliba ka qooday magaalada Muqdisho markala Usmaan Uskeen Feeriya baduhu ribih weeyo waabi ya sharaha Soomaal فضو ريبح وهي وبي يا شرها سمال مركي انتهى بيسي هجاجي سوي دميسي دلك هر مركي سامي يسان وغورين هوينكا هوينكا سومالي مناسبة ده هالأبورك يا بندكوكو فرصدو عن رابط سومالي ده كان لومي سيجيك لك قبضي بلدك مقدشة مناسبة ده ويو حكو قيب غلين عن رابط القديس وكو شرق كوين قبلة دلك يعاسي مدى سومالي مقدشة يجيك أما يسي إذ لينكو قدو ده كان لومي سيجا يسده عن رابط سومالي ده ونكو فايدة يسده كران فرصدو خرياله كان لومي سيجا انكارين تي وزير كوزارة ده كان لومي سيجي دقالو بلوغي أحمد حسن آدن iyahan rabta ka dhirigeliyay doorka iyo kalayeen bulshada sidoo kale noo san ka baqay kalumaysigeen iyo erta fursad banaan oo lin baahneen in rabta uu ku faa'iideysadaan taariikh badan baa jira oo aan u diyaarinay in hadda kadib dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan gabdhuhu marka waxa jira microfinance-iga bangiyada iyo maxay ay tahay adaha ku shaqada leh inay wax maal galiyaan iyo bangiga horumarinta dalka oo hadda goor dhaweeyda ogtiinin aad loo active gareeyay waxaanu kala hadalnay inay maal galiyaan dadka ganacsada yaryarka ah ee gabdhaha ee kalumaysada wasaaraddu waxay toos u caawin doontaa kambani kasta oo gabri leedahay oo raba in loo maalgeliyo kalluunka annagoo la geli doona meel walba oo waxa ka helaysa qofkaas wasiiradda wasaaradda hawada iyo duulista rayidka Firdaws Usmaan Igaal iyana goobta ku hadal leh oo rabta kala dardaarantay doorka iyo kalayeen bulshada Soomaaliyeed dowlad diskii ilaa ay hadana shaqo walba oo ka firfircoon yahay han rabta qabadaayaanka suuqyadeena kaliya inaan geyno ma aha inay suuqyada adduunka uu ku suuq geeyaan ayaa laga rabaa gabdhaha Soomaaliyeed sida ay dharka iyo dahabka iyo wax walba oo suuqyadeena Soomaaliya yaala ay dibadda uga keeraan China iyo Dubai iyo meelaha ay tagaan uga soo adeegtaan
ayaa waxa la rabaa kana inay dunida baraan oo suuq geeyaan maxay yeelay asaga waxaan leenahay ah dalkeenno wax soo saarka maanta visible ko hoyaala waa kaluun beereheen in badan wadanka waxa waaye ilaahay balaayo nagu taageeyo een waxa ka jirta amni darro een maxaa la yiraahdaa shidaal nooma qodna marka waxa visible ka ayaan haysano maanta dalkeenna waa kaluun marka insha Allah waxaan rajaynayaa gabdheheen inay ka faa'iideystaan aqoontiisa yeeshaan een dhaqaalihiisa sida looga soo saaro looga shaqeysto bartaan een maxaa la yiraahdaa waxaan aaminsanahay marka insha Allah inaad ku guuleysanaysaan hadii Ilaahay raaxdo wasiirkuna uu sheegay inuu mechanism-kii iyo wixii lagu shaqeyn lahaa iyo maaragtay facilities-kii iyo wixii aad u baahnaydeen in gacan ilaa ka siin doono oo maaragtay aad aysan noqon doonin meel cidla in lagu tuure in lagu guide gareyn doono noo sheegay marka insha Allah waxaan rajaynayaa sanadaha soo socda gabdhaha Soomaalida meel sare ka gaari kaluunka inaan aragno suuqyada adduunkana geeya munaasabadan iyo meelaha ka bandhigay hal abuurka rabta Soomaalida iyo leeyin sidoo kale way bajaray dood wadaagay su'aalaha ku weydiyay aanu ka mid ah marsharafti ku qayb galay munaasabadan ay baahagaysantay wasaaradda kaluumeysiga oo rabta Soomaalida fursadan siyaasi in ay ku faa'iideysadaan kaluunka dalka Ismaan Abdullah Ismaanowska Radio TV Garlaadi Hotel Dikale Beledka Muqdisho intaas lan door gudoo yahay lan door ka banaankan ka door karo aan warkaan helaan ma kumada Vietnam oo in ku badan booli xontoon qof iyo ka dhameeyeen dadad ku dhigi Vietnam tarada dadka ka dhameeyay doofantiyaga iyo walbeeyo korortay oo diirtay 100 xontay lama qof sida dawladdu ay ka qiyaastay doofanti ku dhidi Vietnam waliba ay haytay in ku xumaaytay muddo 20 sano iyo ku dhiyaas markaas wadooyinka hoonaayaan buuxsameen biyo wabiga reer iyo waliba 3 meter waliba ay qayb yana qaybo kumid ah magaalada dadkii diirana adeegsadaayna doonya biyo wabiga reer iyo waliba 3 meter waliba ay qaybo kumid ah magaalada dadkii degan iyo adeegsadaayna doonya kumanaal iyo waliba ay ku qahayna dhulka hooseeya ee magaalada tuman kumid ah 30 degmada magaalada Hoonaay waliba la galiyay heegan sidii warbaahinta dawladda ay shaqti dadkii waliba dhulkiya hadumi Vietnam waliba ya haayan haan in ka badan ay eeshanow dhimashada markii doofantiya dhid doofantiyaga waliba ya taato xoogan waliba la ka tilmaamay doofanti in ka awood badan ay tii eesha sanadkan oo dhan warkii aan idaa sun gudara tan television ku wartay Karlaadi Milisani ka ganaa askaaba sin dirsi ay Maxamed Bakar Adini ka mar duu caabiyay tan iyo warkoo dambe wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh